xaasidnimada sida xaasaskiinii famiyadiina u ruxin tataalmayanka yaaba mana allaalii maanta ay gabdhooda kala tagaan ayuuba mutaqaane cadu yeelanaya kusu geeriska kinaynaab ku daabiyadaha kayro berigan waxaan arkay imid hore oo mutaqaana kaasi kan uu dhugna oday dhugan baha iskuli kaakaasi waxaa mid bu ortay waaheerba cuntadiisu kasii dharka intuu cararagu inanka hore soo kaxaystay mii walibaliya intaka hablaha yermiga soo kaxaystay mii walibadiga soo kaxaystay markaas gabadhii intu meesha gala wuxuu isaga dhigay ilbaxe ay gabadh marnaa saas dhinaca u warfiya mana dhinacaas makas wuxuu qadaystay karaystay bukaanadee kaasina social media ku jira oo labile salkii waho iminkana ethoobiya dagaal ka dhacaya saas foodka idinku soo leed idinka way iswada curiyaan miya xaasidnimada halkaa ka dheeda xaasaskooda siday u xaasidayaan iyo guryahooda ay nacab ugu arkaan ayay dalkooda nacab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiinba meel kasta ay marwaado nidaaya tacaaladeeda iyo daafiyeedba ka joogtaan. Waana qatuun ah oo igu saamaya islaanta salaam ugu qalsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa meel kasta ay marwaado joogtaan bayna caafimaad qabtaan, nolol farxad leh ku nooshihiin, sida aan aniguba idinku soo salaamayo jawi udgoon iyo nolol wanaagsan iyo caafimaad. Horta caafimaadka waxa uga wanaagsanba caafimaad. Taageerayaashayda ama saaxiibadayda igu xidhan, kulmada taageerayaasha aad baa nacbay muuqda waa nacbay asxaabta igu xidhan aad baa horta idin wada salaamaya dhammaantiinba. Ilaa shaqaytul waxaan arkayay oday da-diis la yiri 65 meesha marka lagu soo qoray muuqaalkiisii da-diisunaabis leegeynba ayaana shaqaytula arkayo inan yar oo guursaday oo baraha bishada la waday oo maxay tahayeen hees qaadiyo lahaa taca nacab ku derbiyada ha jeedho cadowga cadowga wuxuu lahaa cadowgu darajada hawaayo nacab ku derbiyada ha jeedho cadowgu darajada hawaayo nacab ku derbiyada ha jeedho aday weyn inay yar adowda dadku xilaayeen 18 balaan iyo 16 qaar 16 laa qaar 18 laa waan arkaaye. Laakiin soomaalidu da-da mutaqaani confuse bay ku qaataa aad iyo aad wuxuuyeen da-dii soomaalida confuse waa kaga dhacay de deniris markay ku arkaan islamarkii way soo bodiyeen qofkan ma qof weyn baa ma qof yar baa indhaha lagala soo baxaya. Marka xagga da-da layla soomaalidu xasaasiyad aad weyn bay ku qabtaa. Marka odaygaasi haddii la qiyaaso which is 65 uu lahaa runtii wuxuuna u haysayay inan tan yar ayuu tusayay malaada xaasaskiisii iyo dee caruuruhu dhalay iyo caruuruhu awoogu u noqon lahaa adduunka ku nool waxaasoo dhan buu ku lahaa nacabka derbiyada ha jeedho bikaas cadow kaloo leeyahay ma jirto shame on you soomaalida caynkaasay noqota inay kole waxay ila tahay tartanka wuxuu kula jiray uu mataqaanaay uu lahaa derbiyada ha jeedho darajada hawaayo hawaay darajada derbiga ha jeedho wuxuu waxaasoo dhan u lahaa waa xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo caruurtiisii dhalan ilaa awoogu buu ku sugan yahay markay laga yaabo caruurtiisiina caruurtii dhashay caruurta awoogu ahaa ayuu lahaa ee arka nacabbaatiini derbiyada jeera darajada waaya nacabku waxaas heerkiisii ayuu la filtamay ilaa cid kale adduunkan taqaan ma jirto la filtamaysa ma jirta balaasi kusoo qorqoriyana yar baa diideo dabeetana u helisa waxaasoo heerkiisii ayuu la dagaalamaya heesta u shata
isagoo weyn inta leeg qolof inta leeg allah dadku ممكن inta leeg inay waaweynadaan aroosyada iyo waxyaabaha ay ku farxun yihiin iyo meesha iskuul shambal qaatay ama iska bitaayaan wallahi billahi tallahi waxaas ma aragtay waxa ku fiican yahay qofku intuu daadis marka qofku waxa haduu de certain age haduu qofku gaaro maxay tahay orod iyo jirjir iyo kolba inay yarata dukhladu soo qaadatay soo jiida iyo qofkii unbaatay weyna unbaatay qolofku wax ka foolxun muu qofku weynada wax ka foolxun yaa ismaba leexin kara iyo saas meesha isaga dhex taagayan ciyaartii nineteen waxay kaga gurtay seventygii way kaga gurtay seventygii markii ciyaartii kaga gurtay gacantuu saaleeyay habay ahidooy habay ahidooy meesha iska dhex taagayan foolxumadaada ilaah ma ku dhartay dunba isceebeeyay laakiin waxaad la dagaalamaysaan ku garanaynaa waa faamiligaagii iyo caruurada awoogu u noqon lahayd iyo kuwaa dhashay ayuun badda show of ku samaysa la nacabu darwaylaajiraga samaysa waa iska naqaanahay wallahi bilahi tala odayaashoodii baa caynkaas waxaa samaynaya kuwa yaran waxay ku kacayaan adaxay ayaan dara idin haysataa ayaan dara idin haysataa yaa saa faamiliyadiin ula xintamaysaan ayaa dalkiinina saa ula xintamaysa culiyaanta indhaqaaqa weyn waxaa lagu yiri gabadhani gabadh yaro kalaa diiday marka gabadhani waxay tii waa inaad erkay laabtootumato wax ku soo gashanali qabi ahay way ku gashoola salka waa og ka dareg dhogorta dhogortaa ma aragta saa kugu soo baxayso allah oday gabawe dhogortiisa qarmuna dhogortii ka dareg baan kuuli salkaa waa hoog qabiyaal baad ku gashayso maaha ka xabxabso ka xabxabso anaga shaqalaada naqaani ma aragtay kuwa ma aragtay maalin allah maalinta kala tagtaan ayaa saf ay kuusoo gelayaan saf saf ay kuusoo gelayan markaas waxay ku wada arkayaan gabiga goobbahal bay ku arkayaan markaasayse kuusoo deegayaan al cadowgayba halka martay alaa naagtii cadowgayba halka martay alaa naagtii cadowgayba halka martay yahu yahu indhaha musbaara laydinkii wada guro yahu maya aaasamaso ma u dhaqantaa ma garanaya lakin waa dhaqan aad iyo aad ka foolxun isga joojiyaad unlaad